jid aad haysatid aa wixii xeerkiina ku dhaqantid wixii kula gudboonaada inaad qabatid. Hadda iminka waxaa la sheegayaa horta intaan barnaamijkan soo galay askaarka koobi doonaa waxna waxaan yidhaha inta hore waxaan macnanaya waa nin macnan doona allahuma salli ala sayyidina maxamed sistemka ka jira jabuuti iyo sida meeshan etaa paralel iyo ujset sida dagaalka isku hayaan waxbaa dii jira meeshan inay dadku fahmaan weeyaan allahuma salli ala sayyidina maxamed. Shalay waxaan ka hadlayay horta cabdilahi cabdi baan ka hadlayay, dad badan baa commentary soo qoray, masaajo soo qoray whatsappkayga. Qofku markuu dhinto waxaa la yidhahdaa ilaahu naxariis alla yarxam. Qofku markuu uu xanuunsanayana ilaahay maxaa ilaahay u gargaaro ilaah caafiyo. Qofku markuu dhibaato ku jirana waa loo tookay waala ilaahay uu dhibaatada ka soo saar baydha. Maanta ragga ku xidhan gabood hadday noqoto cabdikariim, hadday noqoto fuad yuusuf cali u horreeya, hadday noqoto in cali cudun, hadday noqoto inan kale gabase, hadday noqoto cabdilaahi cabdi, hadday noqoto baalki maxay booday, hadday noqoto sahal tarjureygii nacam, de qofku markay ay maalinta ay qofka bili-aadinka ay ka xun tahay ay ka fadhido ay nacamde maanta waqtigiisii la garaacayo inaa adigu nacam ku wiirsatid maayn. Ilaahay muxuu yihi nacam qur-aankiisa wuu sheegaa qof dhibaato haysta inaa ku wiirsatid maayn waana qofkii bili-aadinkii nacamde maalintu ay ka xun tahay ay ka fadhido waana qofkii nacamde waxa u qaban karaysay cuntoonka imaanity waynaan u gargaartay. Maanta dadka meesha ku jira gabood ku jira hadday noqoto cabdikariim, hadday noqoto ku xidhan mabaalki baadilka, hadday noqoto cabdilaahi cabdi, hadday noqoto buude, hadday wixii dadka meesha ku xidhan, horta waxa meesha yaalla ismaaciil wargeeliye faamiligiisu sidee bay dalka noogu dhaqmaan ay sidee bay wax qabtaan. Horta iyokumay tuutuusayn iyokumay hakagsayn intay dadkii iyaka u shaqaynayay example bay dadka rajuuti maanta ku qaadanaa dadka iyaka la shaqaysanaya oo iyaka u shaqaynaya ay ku dameerinayeen sida u galayaan waa arkaysiin. Marka dadka iyaka u dhowaa oo cunto la cunaya oo la socda iyaka u shaqaalaha sida u galayaan baa arkaysaa. Dadka shisheeya oo rajuuti waxba u qabinay isku xiqalaasmahayn na maxa u qaban karaan. Marka xagga waxaan ka lahay horta qofka in la xidho oo gabool la geeyo waxaa ku mudan waa khadra xayid ismaaciil margeelle iyo ciyaarkiisa abliis inaa kuwa la soo ruriyo aa la xisaabiyo. Inkastay maanta dariiq fureen ay wasiiradii iyo raggii la soo shaqaysanayay ay gabood geeyeen, annaka waxay noo siinaysaa fursad iyo dariiq fiican bay noo fureen sidaan britol iyakana u xisaabino maxkamad ogeyn. Dad badan baa isoo qoray cabdilaahi cabdi, horta maxaalkii maalinta hore sheekha ka hadlayay sheekh baa ka hadlayay birsa degan sheekh gari madal baa ka hadlayay wallahi waandanuwaa kan maxay hadalkaa yidhi cadowgaaga markuu uu dhibaataysan yahay markuu cadowgaagu nacamdee rasuulka caleyhi salatu wasalam markuu soo galay maka uu qureysha dee ugu yimiday uu ciidanka badan watay nacamdee raggii meesha ugu yimida qureyshtii way ka cabsoonayeen muxuu ka yidhi dadkaa meeshaa jooga qureyshtaa taabsanina buu yihi magan bay noo yihiin nacam reeg wanaaga iyo quruxda iyo dee dhaqanka diinteena muslimka wuxuu si u dhigan yahay baleega. Markaa waxaan arkay shaqiire meedel oo ka hadlaya cabdilaahi qur-aanka mu yaqaanaa walahi de maanta shaqiire meedel waxaan ku rilaa nacam maanta dad muxuu soo xiday cabdilaahi cabdi aduu ku meel xun ku mariyey rejiimka systemka uu la shaqaysanayay aduu meel xun ku mariyey doctor daari axmed faarax nacam de siduu galay waa la arkayaa dad badan baasfordu ka qaaday anayna la hadlay hooday nagaadh bu geeyey rag badan gabood dugay anigu adisaaba laga soo xushay xawaa axmed kusii soo dhow maashan hadar soo dhow imaad rabaan islaam ay soo dhowaada. Markaas waxaan ka leeyahay dee videogan daawaday baalki sheekha inaa nacam dee inuu qof markuu dee qur-aan iyo diin garanaya caalim yahay waa inaa qofkii kale oo dulanka lagu hayay dee inaa maanta loo duceeyo oo wax loo qabto. Nacam dee kama sugayn dee inaa qofka markuu dhibaataysan yahay inaa lagu sii dacso. Markaas waxaan kale xaggaasi sheekh markuu ka hadlayay cabdilaahi cabdi markaa system iyo rejiim buu shaqeynayay nin baa ku shaqaysanayay oo dee uu faras ka dhiganayay. Marka maanta cabdilaahi cabdi hadduu dhibaataysan yahay waxaan ugu hadlayaa cabdilaahi cabdi ugu hadlayaa aan dee muvmogayga iyo raggay la shaqeeyay Bruxelles iyo muvmoyaal badan oo sosiyete sivilka dhammaantood waraaqada u qornay oo hay-adaha internationalka
organize international kabaalkii ee duqadloomkii markaas waraaqad baan u dignay abdullahi abdi maxamed uu iska soo sii daay maan waxaan soo sii diinana u leenahay markaan di video ga arkay sheekhi girimidir oo ka hadlaya waxaan dii ka doonay sheekhi inuu raado warde taana waan soo marnay nagu dhigtay ana taway ku dambaysay waqti inuu wareegaa dee uu wareegaa hadday ku nacmaanta ka baxeen girimidir sheekhi iyo rag lamidaba uu soo galay abdullahi abdi maxamed ku soo wixiyay aan girimidir maanta waxaan uga fadhiyeen uga fadhinayd inuu nacmdi abdullahi abdi markuu maanta jilicsan yahay uu nacmdi uu yahay dhibaato ku jiro in lagu biirsado qofka maayn waa inaa qofka loo duciyo ilaahay loo baryaa siuu meesha uga soo baxo uu consens ku sibirito leh inuu qofka wanaag qaban karo halkaaba nacmdi ka toosinayaa sheekhna saan u toosinayaa nacm sheekh caalami weeyaan uu dee ummadda ummadda xeeriya oo kitaabka gacanta ku hayo oo wax badan anaka naga aqoon badan nacm dee qofkaagii maanta markuu dhibaataysanyahay inaad dee u gargaartin mahayn inaad qofkaagii ku wirsati mahayn intaabaan isagana u daraya farin oo qur-aanka dee ma garanayo meesha masas baa kasoo baxa yaa wati su-aalo badan buu weydiinayo iska weydiinayay cabdillahi cabdi qofna uu nixwaala iska garanayaa cabdillahi cabdi qof kastaba siuu dharbeexay baspoort ka qaad jexjiya aqalka ugu dhac wuxuu wax kasoo waxaynaya ilaa facebooku dee deegaa bu cabdillahi cabdi wixiyay dee systemkii askari buu hamar buu qaadanaya systemkii buu shaqaynaya ninkii adiga ku xoday yaa maantana isaga xiday allahuma salli calaa sayidina maxamed dad badan waxay iisoo qoreen war mahadi cabdillahi cabdi maxaa ugu hadlaysaa shalaani markuu jaamactiley xumeeyuu abaayguas wax kasoo gu wixiyay shalay markuu jaamactiley uu dhibaataysnaa uu godka ku jiray waan saamaxay waan u hadlaydi maxaa lahaa maanta jaamactiley way ka fadhidaa muxuu u baahan yahay inaa laisgarab taago se maanta cabdillahi cabdi intaa oo dhan uu ka hoos sii hooseeya isaga xabad baa ku jirta cabdillahi cabdi waxaan aantina macnayan doonaya cabdillahi cabdi laguma haysto wax la yidhahdo dadka inaan si fiican ugu sheegaan raba caawa laguma haysto wax la yidhahdo ecuut dad maxkamadda jooga maalintii uu oo fadhiyey markuu maxkamadda maray habeenkii la keenay ayaa iisoo duubay oo i dhegeysiinaya daawasiinaya cabdillahi cabdi laguma haysto wax la yidhahdo ecuut bas marka qofka uu laga soo dhalinyartii kasoo qaaratay cabdillahi cabdi leisongii wixiyay markuu booda waxaan dee soo galay ahayd cabdillahi cabdi waxaan iska sii ogaayo waxbuu uu garanaya khadku garanayay si marka lasoo qaaday cajalada lasoo qaado qof ecuutka soo qaado cajaladaasi waa kooday marka qofka koodka sii buu furi kara cabdillahi cabdi kood mu haysan codna mu haysan inta badan codka ragga haystay oo dardiray waa nii sheegi doonaa si fiican say la socotiin cabdillahi cabdi arrintiisu waa arrin ka duwan arrimaha kale lagu haysto cabdillahi cabdi too horeysa horta inuu dadku fahmeen ciyaalkii xaafadda iyo raggii meesha haystay uu ka dheereeyey uu ka dhegdhegeeyey islaantii bay isku noqdeen best friend bay isku noqdeen isku soo hadlaxayd bay isku soo dhawaadeen uu wax kasoo keenaya hadday noqoto wax kasta oo dhaca warar aqalada wararka codka nacmde filmaan video kasoo dub dhaqdhaqaaqa rag iyo sayaan ita parallel iyo baalki jesetka dhaqdhaqaaqa ugu dhan buu sheegay nacmde dhegdhegeys badan buu lahay cabdillahi cabdi marka ciyaalkii xaafadda iyo raggii xaafadda buu ka dheeriyay cabdillahi cabdi oo u dhaafay cabdillahi cabdi rag bay iska joojiyey maanta vasijuangi hore cabdillahi cabdi uu shaqeynaya vasijuangi maanta cabdillahi cabdi muxuu joogaa gabood buu joogaa malayka marka cabdillahi cabdi talaabad aada buu ga dheereeyey dadkana waa lagu sii daayay kartajoon baa la siiyey sida looga horgeeyo dadka britole inay dad u soo bixin ay dad u difaacin ay dad nacm u gara joogsan dadko dhan buu soo jeewaa siduu jamcatiila bixiy dadko dhan buu soo jijiiday dadko dhan buu ku soo ladacsay abkhe waa systemka ku shaqeeyay si maxamed geliyay rajiimka meesha fadhiya qofka intay siiyaan kartajoon siiyaan wuxuu doono soo waxeeyo tolkii uu soo baabiyo uu rejibta soo baabiyo uu qofkaas kusoo dacso beritoola siduu rajo u yeelan uu meel nacm laga soo qabto u yeelan dadkii kusii dayaan markuu dadki kusoo dacso hadhown iyakaa dibinka u qabta maanta cabdillahi cabdi wuxuu soo waxeeyey baa dibinka yuu mutaysanaya ilaa waxay ku tusaysaa cabdillahi cabdi inuu aliye waxaysan inuu dad waxaysan inuu qofka haddana cabdillahi cabdi wax badan buu qabtaa la yidhi oo dad buu gargaaray dad buu iskool ka bixiyey ciyaal buu biirsiin jiray dad agoon uu caawin jiray ilaafe waxmuna xasan kusalaam gacalo markaasi cabdillahi cabdi daan kutay meel wax ka wixiyay waa fiican si wejigiisii oo dhan waa la qayray faaskiisii oo dhan maalintuu dambeysay wuxuu cabdillahi cabdi joogay maanta waxaa ka dhacaya waraabeley dhibaatadan ka dhacaysa waraabeley waqtigi markii horeo dhacday dhibaatadii hore uu joogay arxib uu joogay wuxuu joogay baalkii balbala isagaa qoriga haystuu saa u tiiranayay qoriga rashta gacanta ku haystay buu tiiranayay ilaa cabdillahi cabdi rag badan baa waraaqada usoo qoray madaxweynaha ninkan
كوميونيتي بو دمان ايا رغ بو دغرا ايا نغا قبا نغا سار جلي عبدي ارمها با اسكو بربيري وا لغا ساري ان كسي خضر حينا اسكو هايان غلاسون فيعن لهاين اي ولا شخصنيين اي وحلو غمال جيرين وخضر حيد كاي كارتجون ماركو ودميس عبد الله عبدي وحلا سو على مسارين نغش السكرتي عبد الله عبدي شيف السكرتي ديبا لو غلامي وزير كبالك مومي الشيخ يا لوسو لي منسان ومنسر كيسي توتيل كيس زانو حكمي مومي الشيخ ماركو كونسكو صبحي ولا على مسار عبد الله عبدي اسا لوسو لي ديبا لو انيلوي شد سكرتي مركي كونسلي مسر كلا غاي سلاسيدي ولا سو علم سري عبد الله عبدي ولو سو دواقي وخا لو سو دي ورقدي اوفيسيل مون لو سو قري انو ياهي شد سكرتي مو مشيخ يا غعلون غعلون مركي رد بزكريو تبيي ورقدو سيي ا رغي وديو فكري عبد الله عبد الله ما انت شد سكرتي غريتين ما حد كرا عبد الله عبدي ايوا عيالك مغالده وحمد بو غرنيا ددكو كلا غرنيا و نغه هوريا و نغه دمبيا نعمدي عبد الله عبدي و هو كنقدي مينا ميلتالا نعمدي عبد الله عبد وحي مركي ديبو شيرين رغي جسد كي مكي ديبو شيرين عبد الله عبد وحي كونفونس مولين بريتال و نغه تخلص كرا هورتي انتو نغه تخلص سنه كتخلصنا عبد الله عبد وحي لغه جوغي خضر حيد بدين عن كايستي او مالك است و ليزون يو باسبور دو سومالي سي اجينجري و وحي دابكا ميركوركا دياموغا وحي ودك سوغالي وحي سوبحايا وحي لا يعد سي مري وحي لا سيقاد خضر حي سيرفيس بدن سيرفيس بدن يلو بانت يو فاسيتنجري دادي دو فين جرتي دالير يال سومالي جوغو باسبوروسي دو في فيزا وحي لاغاسي وح بدن بو خضر حي دنا بو ككركالي يو شقري عرفتو دو مغانت سومرني سوقو دو مغانت سومرني باسكي وماركي اي فادمو ميركا جيبوتي اي فهمي دي عربتي سوق اي ددكي عبد الله عبد الله قعدت وسمرني عربت وسوري وسو حابيو وحي العقل دوغا يسكرو دفني وسانتو كني مركا عبد الله عبدي هو بون لوغ يوها وخضر حيت كوحنا مركا سيدي ميشا لوغا سارة رقي عيالك حافظ كتب دي عبد الله عبد المحل ابتيوان كسلامي اد بانو سلامي سولو ورسما ديري دوريو مركا عبد الله عبدي مسكينكو مركا حقاس استقو دي و اد وديريي و ارضي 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 ee ragii isaga la shaqeynayna mu ixtiraamin ee rag badan uu de mar ma maqashin la yiraahdo xasan siid albaabka laga celiyo prisons ka laga celiyo sheekh xadriix katri gaarigaaga waxa dhigata bagnasoonalka dhigatay marka xadriixid dagaal bay isku hayeen ragan meesha xukuumadda haysta oo jooga iyo eta parallel ali abdi eta parallel waxa ka kooban yihiin waxa xadriixid uu madaxweynaha prisonga wadanka haysta oo macawista la yiraahdo minka in umar waxa yiraahdo in umar madaxweynaha muxuu yiraahdo jesset ku su'aalkii وسؤال كي أنا قاعد أدار كي إنه عمر هو هول قبي معيوس تبى شقين إسا جسد وحيك كوبيين إنه إتحرر وحيك كوبيين خدري حيد وبرزون وضن كايستا قبل ديدا هي بدو نجيب نزلي فالمعو بالك محيد أو نيكا قعنتهم هي ماشة و يتومي إتحرر بكجرا وحيك كجرا قال صفيا مصف فيسبوك ali abdi oo vice president ga ta paralela iyo deze vice president go nek maxay ade jamac dego marka aliye wa ekib aliye wasiirada way ku jiraan xukuumadda baarlamaanka ku jiraan xukuumadda ku jiraan maxkamadana way fadhaan meeshi laga xukumeeyo waxa joogto oo ta paralel ba fadhada oo dadka dikla laga gooyay ta paralel bani keega digatay gabadh procureur oo arabeed iyo gabadh procureur isaaqa joogta iyo labada qof baa la dhigtay meesha si dadkan loogu takhaluso marka ta paralel waxay ka koobayeen نيكي باور كي الله يرحمه ولد جامع حيدا نقود يسكو دوين او مالك سكي بس لوغي مني مكيت اتابر المانت نيكا او شو هيا او غانتا كو هيا اتابر الوا او محكم دو فليو دك غرايا وين دك او غادان وانيك جامع لابان لاب جامع لابان وانيم بلا بيتي و بلا و لون او سون لوا سون كير و بيتي واخا مخك كدنبيا جامع لابان سي بان جامع لابان سمحونا دا جامع فامبير بسكو بدلا جيبي سمحو نقدا اول مدو بادا نوار بو نقدا ميركا سو تاتاس بو كيشان عندنا نيكا همين ارتي وكيا بيسي اوكي ماشي واحد عبد الله عبد مانتا يو كخرن غبود هورتي ددك غبود كوجرا سهل با كوجرا تريزوروغي نيكاسي سي نيكاسنا مخان كلا هيك غردرا لو هايستا مخال غيري وحشي وخي بو ديداي نعم مخال غيري سهل واخ لو هايستا واخ كلا ما هينبا نيكا تريزورو جنرال كلو سوقتي arinta la isku haysto waxa iska diidada il était vraiment sincère et honnête puri anuu waxaan arkin ma sheekay anuu wasiirkii abd karim wasiir buu aha ministerkayga buu aha titelkii xukumeey wuxuu igara saax la soo diray saaxay anuu maxaa lagu haysta wax ka sawa tarjumaan ka sari maxaa laga yiri isaga kan maxaa ka tirada
waxaan dhan buu iga qaatay dhe wuxuu ilaa qof bilaadana been kama sheegay mana dafirayo xumaana kama sheegayo bal dhowaan ninkaas wuxuu ku xidhan yahay wuxuu ku xidhan yahay ninkaa sahal treasuryga haystay been sheeg buu ku xidhan wuxuu ilaa wasiirka cabdikariim ala sheer wasiirkaygii buu ahaa oo isagaa meesha isagaan la shaqeynayay anigu wuxuu ii soo treasuryma waxaa lay soo seexo waan bixinaya anigu maxaa iga dul saara maxaan iga gala meesha managa xakuma anigu maxaan ahay qof amar qaata marka ninkaa sahlna waxaa kalenahay alla iska soo siidaaya gardaraa ku haystiin bara waan ku salaamay kuyan soo dhawow ilwaad waa ku salaamay madaam ilaahay kuu fudaya ilyaad muuse kuu fudaya arrinta ilaahay kuu fudaya madaam marka waxaan kalenahay dadka ku jira gabood dad gabood waa meel xun waa meel dadka dee lagu bahdilo waa meel dadka lagu qayro weyn dadkaas marka waxaan kalenahay ninkaa sahl oo ku xidhan meesha treasuryga ku xidhan waxaa lagu haystay inuu idhaahdo war been sheeg oo cabdikariim aadan sharka dhehe lacagta waa iga qaaratay waa qaaratay muxuu yihi saal anigu ninkan waxba aniga muu qaadan anigu wax kasta durdurub igu soo marayay xeer bu igu soo marayay wuxuu wasiirku bixi yarada maan bixinay wax kale ma bixinay maxaa kaloo jira bii baa laga yiri ninkaasi anakaa doonayna cabdikariim aadan sher accuse hadii accusemed waan ku xidhanaa okay ninkaa sahl wuxuu ku xidhanaya waa gardaro wuxuu ku xidhanaya waa baadil wuxuu ku xidhanaya aqalkiisa qur-aanka laga gooyay saantiisii nacam dee wixii aqalki aqalkiisii waa la tegey waa la soo baadhay waa la soo jijibiyey salongii wax kasta sal loo galay ma melinaysa aqalkii sahl lacag aqalkaa sahl looguma tegin lacag ma taalo ee bankiisa lacag badan maygoli lacag ma jirto nacam dee ilama maanta islaantiisi way dhibaatoonaysaaba qof ninkaa u hadlaya ma jirto sahl daa ninkaa markaas waxaa leeyahay waa ninu maasana weeyaan oo reerku iyuu ku jiraa war waa reer jibuuti horeysa waa nin ciisa waa nin soomaaliya waa nin dee isaguna dhibaataysan haddaa qof ina la xidha la doonayo qof ina gabood lagee la doonayo waa ina horta la qaada khatar xayid iyo in cumar iyo ciyaalkiisa iyo famiiliisa qof kale la orrima waa madaxa meesha u sarraysa hadday xun tahay inta kale way xumaanaysaa corruption wuxuu ka bilaabmay aqalka haruumis ka bilaama xaaraam house xaaraam bu aqalka ka bilaama house xaaraam ilmaha la baabiinayo meesha ma hagaagiso jamactiri baa solam marka ninkaa leedin maanta ninkaasi waa nin la yira waa nin mamaasana leeyahay qof u hadlo wallahi ninkaan maaray dalmay dadku debdaa ay dadku ay xun yihiin dadku way xumaanta xay gaarda ninkaa waxa waa nin mamaasana gabood baa la geeyay raggii waa lagula hadlaya ninkaa looma hadlayo waxaan kale ninkaasi waxaa lagu haysaa kusasonka qulaata cabdikariim aadan sheer been ka sheeg muxuu yihi cabdikariim aadan sheer anigu been kama sheegayo waxaan ka sheega ma jirto waxaan ka ku waxeeya ma jirto marka waxaan leeyahay systemkan sidee baan isaga qaadnaa intaan ku mashquulsan lahay qabiil iyo reer isaguna naga sii faa'idaysanaya dhalinyaroy reejibtow marka sheekada waxaan usoo laamayaa cabdilahi cabdi cabdilahi cabdi maanta horta ninkaasi ragga meesha ku xidhan oo gabood ku jira uu ka daciibsan yahay xabad baa ku jirta cabdilahi cabdi waqti badan rag badan buu jeejeeray xaafad rag badan rag dee uu maanta power haysto uu jeejeeray rag badan buu rag badan buu jeejeeray rag badan buu cabdilahi cabdi uu tumay markaasi cabdilahi cabdi nacam dee deejaa dadkiisii iyo dadkii shicibkii waa la nacsiyey sida britola loo garaaco in cumar dhakada ku shaqeeya war qofka bilaadankaasi cumar gelin maalin kaste systemka ku shaqeynaya waa ina dadku fahmaan war dadku kaasii horgeynaya dadkaagiibu qabiil reerkaagiibu nu qayb kugu diraya qaybna kaa dhex saaraya sidaa britola u weyday shicibka soo raaca fahmihii ku soo caawiya dadku nacam dee kuu hadla dadku u gargaara uu ku isoleynayaa inuu berkeliga cidla kugu cuno rag badan buu ciisa u dhigalaa ka saaro cunay rag badan oo haliyaala yuu cunay fuad yuusuf cali maanta maxaa lagu haystaa oo la caddayn karaa fuad yuusuf cali muxuu yiri waa mishaarkay siiya qulaata warwarmi waa qofka wuxuu mishaarkiisii usoo shaqeysaa risaaqadii baa lagu isku haystaa maa hadalkii iska dhaafa dhiidkaagii yaa sugeysaa lix bilo mishaar laga gooyay nacam kibrid baa lagu haystaa fuad yuusuf cali qof maanta usoo baxay ilma maanta ninkaan nin waxaa lagu haysta noo caddayn kale ma jirto sida wli waxaa la xidhay toban sanood baa la xakumay maxaa lagu xakumay fuad yuusuf cali waay bal ii sheegay markii meesha cadaalad ka jirto markay meeshan sinaan ka jirto markay shaqeynayso system shaqeynaya justice shaqeynaya yaa lasoo qaataa waraaqada iyo free lagu soo qoraa soo baxo meeshan system kama jiro meeshan dowlad kama jirto meeshan cadaalad kama jirto dowladda waxaa xakumay jaamac dhigo oo u shaqeeya taa paralel jasad fuad yuusuf cali maxaa layihi waa example san u galno dad kale ku qaataan fuad yuusuf cali example ma noqon karo waa nin waa lix todoba ciyaal buu leeyay ciyaarkiisi waa nanaabaya saantiisi waa yaa kadeedan marka waxaan kaleeyay in yar isku darsada in yar nacam dee dareenkiinu ha shaqeeyo ummaday in yar dareenkiinu ha shaqeeyo in yar uu ilaahay nacam dee dhiigilinu ha kaco
مركز وحن حاجة نوجد جدا عبد الله عبدي وحن يسكو هايستا مانتا وحن مقلنا عبد الله عبدي لسكو ما هايستو إكود لسكو ما هايستو وحك عبد الله عبدي وحن يسكو هايستا رقبا ميهورتا كرسي يسوا لسكو وحنو قري عبد الله عبدي كرسي وقفر ليو سغول بو قري عبد الله عبدي وحن يسكو بيتي موحن أنا قلن لها اللي مهل لها اللي بيتي موحن يدسابة ليغا سعوش ودومين ستكي أدسابة ليغا سعوش يا ليغا سعوش أنا سيو دوفيا لي رقيا انتربول كي سعوشيني يقول دحين يعني بورك ورمح على جوايز تروح وما قرنا جيبوا جوت قال وان قال جوت وحي جوايز تروح وان صديق ما تقول سوغ وان صورف و لونز لونز بارك محايدة لونز هم في ديم دي ست كان سودو في على بورك ادي سبعة ليجا سويش جوت لكن مركز جندر مريكو بارين يبوريس بارين نعم كارك معارك سرتا محات هاي ورمح مح ما تذكر ما مروح مسيتو نبي شنو ذاك وحنا كده احنا مركان بيرن انت وكار معارضه كجري ورشنري ما نجي سام كيمد ما هي استاب شنري دي بانكو بارن اسكو جوك بريسك ان سيمين بان جوك مثلا دخ مري سنه تيغر باي خسر لو بقول كنت لو بقول شراش تيغر باي خسر كنت كنا بيخي لخن كنا بيخي لير تركي ايتوبرلانس باي خسر حدا دي بينتا سو غوست مركا عبد الله عبدي ديجا كادو خف موسيم با حدنا ما تيسقا ما انت نغه هوسيو وحنو صنعوا دباتي سمع الله يا دوانو هلا يا إن كفي عنا هاي إن كقلب في عنا إن كهر إن نكون نعم ددنا هاي دا عاد أو حمانو سعما تسينا أوكي بركة عبد الله عبد ما ترى جنب إيش أكون حلا وكا إتال درين هاي وكا حنو صنع يا حبيبي أقول جرت وحن دولو دكع صنع إن عندي دولو جرت دولو بجرت حد أنا ورا خد بنا قري بالك محي هذا أورجانيزاسيون انترناسيونال يانو دري إنما إلى شقي بروسل بروسل بيجيين بلجيك بل ورقه بدل لو دير بالك بحال هذا كوميونيتي اوروبيانكا وخ بدل بانو قور ورقه فيسبوك انا سو ديني نيكاسي نعمد الى لخارج يو يو كجرا حتى وخ لا سو صار مركو محكمه دلبا قور صدح قور محكمه دلبا عبد الله عبد وخ حيمك لا سو صار عبد الله عبدين لا نادو اسغو انكو وان دي وخي ودوان كوغو سويني وا اسك سخن كرتا وان كو دين ولا داي ابخي ورقه كلا لو سو دري ليغري عبد الله عبد ولا ويرا ولا يري وخ لا يري دد با كسو دعوي ددكا خميس ددكا ديشي ددكا ليسيه سو دعوي يالي جي بريك قف كان لا تخلص مركه دوني عبد الله عبد توتا ولا تخلص سامي شو ياسين هو مريو مريا ساسي سوق سخطا ولي جيم با رغو كدشاي فاميغي سون ولي جيم داودا نين كاستو او ميشا مريو ولا داودا انو دنتو اوكي مركا عبد الله عبدي غلاسون كدخي خضر حيت اي وخ بدن بو وربو هيا اي خضر بدن بو هيا عبد الله عبدي عبد الله عبد مركن وخا لو سيقن لو سيستا عبد الرحمن بورو لا شيكستو ني كيس دوبايغو سو قاري لا خدكي سو ديرا مي كوبد لو عياري خضر حيد كوبد خضر حيد نعم دي سانتو وناس نو جنجري دي مركا رغي حقن ان عمر كخناين يا رصاصه كفر كوسو سي داي كرسي سو لوغا قاد لو بابي اوكي عبد الله عبدنا دي ددكي تاغير لا بي تي مودن شعب كين وحو مغشن اسغين وحو مودغن حتى وحل لي دد با كوسو دعوي دد كان مجرم بين ولو صابوريا حتى عندنا ورقه بي سنت سلو سدر لغيري اقلدي غوريا هاغي عليه هاي معاش كما بخين معاش معاش كين تاسن ما بخين جيرين مركا غوريا هاغا دولو دالا وريغا دونتا waa wax qofkan baadii waa laga sii taxruusay sidoo ugu dhinto gabad ugu dhinto saddex sano la xukumay sanad dib u yahay waxa loo xukumay saddex sanadood waa ismiidiya waqtiga company gu gaaray dibadeed subaxduna masuul dhiman doona abdul abd on sait pas waa question ismiidiya waa su'aal ismiidiyo abdul abdi sidoo fiican inuu gabad ku dhinto mise inuu qofku de uu xabal ku jirto basqalad uu xanuunsanayo uu xanuun badan leeyahay deja marka meel لغليو مو خال مو فيزي مو وكسي بحي هرو دمنه عبد الله عبد الترازو مو بغاري اون سي با الى با غران مي 3 اون غاري مو مريض سيدت كي سوحان